Wasiirka nabadaynta gobollada bari ee Soomaaliland ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Laascaanood iyadoo la sheegay wasiirka markii uu halka tagay inuu ka hadlay dhowr arrimood oo ay ka mid tahay dagaalladii dhowaan ka dhacay deegaanka Taleex. Wariyeena magaalada Laascaanood Maxamed Cusmaan ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray. Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle, wasiirka horumarinta iyo nabadaynta gobollada bari ee Soomaaliland oo soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa sheegay in socdaalkiisu uu ku aadan yahay deeq raashin ah oo markaasi loogu talagalay in la gaarsiiyo dadkii ku barakacay colaadihii ka dhacay degmada Taleex ee gobolka Sool. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in xasuuqii ka dhacay magaalada Taleex uu ahaa mid ay geysteen maamulka Puntland, isla markaasna ka maamul ahaan waa Soomaaliland ay kala xisaabtami doonaan wixii halkaasi ka dhacay, isagoo sheegay in ay jawaab cad ka bixin doonaan. Taleexna ka dul qaadan mayno wixii dadka lagu sameeyey iyo sida la yeelay degmo ahaanba, waana degmo Soomaaliland, tallaabana ka qaadi doonaa. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in shacabka reer Taleex aanay arrintaasi u bedelin mid qabiil, isla markaasna uu sheegay in Cabdisamad Cali Shire, waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, ee isagu ciidamadaasi horkacayay, ha yeeshee dhibaatada halkaas ka dhacday ay tahay mid lagala xisaabtami doono maamulka Puntland. Dadka reer Taleex waxaan ku baaqayaa, waxaa ku soo duulay maamul ama dowladda Puntland, waxaan ugu baaqanaa inay dhexdooda iyagu isnabadgeliyaan oo ayan saamayn dadka shacabkii wada degan. Waan ognahay in deegaanka la kala qaxay, cidda kusoo duushay iyo maamulka kusoo duulayna tallaaban ka qaadan doona. Waxaan noo arkaa inaan la odhan in Cali Shire Puntland, Cali Shire waa madaxweynihii ku-xigeenkii Puntland, marka waxa weeye maaha ma noqon doono nin reer Hebele, waa maamul kusoo duulay maamul kale, tallaabanna ka qaadan doona arka. Waxaa kaloo wasiirku sheegay inuu kulamo gooni-gooniya la qaadan doono waxgaradka magaalada Laascaanood iyo guud ahaan kuwa gobolkaas, iyadoo markaasna ay ka hadli doonaan xaaladda ka taagan degmada Taleex ee gobolka Sool. Maxamed Cusmaan, Kalsan TV, Laascaanood.